xildhibaan xaniifa maxamed xaabsada ayaa sheegtay in sababta 19-ka diseembar loo gaarsiiyey doorashada koonfur galbeed ay tahay in beesha caalamka inay kurujuto ka noqon doorashada. Xubnaha caalamka ayaa sheegtay in marka la gaaro bishan diseembar, beesha caalamka ay dib ugu laabanayaan wadamadooda si ay ugu dabaaldegaan ciidahooda Kirismaska. Xildhibaan xaniifa waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin toos ah ku hayso doorashada baydhabo ka dhacaysa. Haddaba wareysigan waxay uga hadleysaa doorashadan koonfur galbeed ee dib loo dhigay iyo sababta ka dambeysa. waa loo qildayi karaa maahin oo xildhibaan xaniifa farinta guddigo kale maanta waxay sheegeen in doorashada 19-ka dhacayso. sababta waxay ku sheegeen dhowr, waxaana ka mid ahaa in aan loo tababarin weli xildhibaanada sidii doorashadaas ay u qaban lahaayeen, xubnihii beesha caalamka ee la sugayay waqti ku filan aan lahayn, agabkii wax lagu dooran lahaa weli uusan u dhammaystirneen. 19-ka December waxaa looga dhigay, waxaa loogu talagalay in Christmaskii inay kusoo beeganto oo ajaanibkii international community observers-ka noqon lahaayo ka warheyn lahaa doorashadan inaysan joogin, si ay waxay rabaan inay u sameystaan ugu suurowdo ayaa waxaan 19-ka looga dhigay. Sababta ka dambeysa taas waaye, guddigana pressure lagu saaray the last 3 days-kii u dambeysay, runtii pressure xoogan ayaa guddiga saarnaa oo ahayd in doorashadan dib loo dhigo. Marka arrimahan excuse way jiri kartaa, laakiin markii hore way jirtay, waana laga diyaar garoobi karay, waxaas oran way diyaar garayn kareen. Marka dowladda federaalka beesha ku saartay, guddiga beesha lagu saaray, waa wax dowladda qorsheysay, maahan wax iyaga ka imaaday. iyaga laftirkoodana xubnaha ka maqnaayo, xubnaha qaar unbaa joogay, qaar gudshay ku maqan yihiin. arrimahan waa arrimo iska cad, saad ogtahayn labadan beri waxaa imaanaya magaalada Baydhabo oo lagu soo daabulaynaya ciidamo oo ah kuwii nabadsugidda laga soo wareejiyay, booliska loo soo wareejiyey, 150 ciidan ah joogto oo askar ah oo dowladda keensatay. sababaha loo keenay ilaa ay hadda lama oga. magaaladan saad ogtahay doorashadii markii la doorinayo xildhibaanada, 10,000 oo erga ah oo xildhibaanada doorinaysa magaalada ku jirtay, oo xildhibaano kala duwan oo kala deegaano ah ayaa lagu doortay degmada magaaladan Baydhabo. wax ka dhacayo oo dhibaatooyina ma jirin. haddana securitygoodu way ku filan tahay siday sheegay guddiga amniga oo baarlamaanka ee koonfur galbeed. marka dowladda federaalka way addahay faragelinteeda, way addahay qorshaha ay ka leedahay koonfur galbeed oo ah inay keensato musharax iyaga la shaqeyn karo. waana la isku ogyahay inay muqdishoba ay ku sameyn jireen oo inay wadaan gurubeysi qof kasto iyaga la shaqeyn karo, ama inay meel kasta ay ku abuurtaan tiimkooda nabadi nolol. marka waa arrin iskaad walaal, qof kastana wuu ogyahay, shacabkuna way la socdaan. adig laftirkaado hadda warkaan iweydiina waa la socotaa. waa gartay xildhibaan xaniifa, markaa leedahay 19-ka December beesha caalamka in la waayaa la rabaa iyo korjoogtadooda see loo weynaa micna taas dhegeystayaashada u sharaxdo. waxaa loo weyn karaa 19-ka December iyo wixii ka dambeeyay December waxaa la gelaya holiday gelayaan xafiisyada intooda badan. dadka ma joogi doon Christmas ay aadayaan fasaxyadii waaye. marka waxaa la rabaa in fasaxyadaasi la aado, xildhibaanada state iyo annagoo u joogna lamana mariyo oo iyagunbay ka xishoonayaan. bal ka waran magaaladii waa joogtaan ciidankan iyo waxan yimid, yacni ma la dareemaya magaalada in wax kusoo kordhay mise xaalku iska caadi, dadka unbaa buunbuuninaya? wallaahi horta magaalada amnigeedu wuu degnaa markii hore aaday u degnayd. ani waxaan ku suganahay hadda hal bilaa magaalada ku suganahay Baydhabo. November oo dhan Baydhabo aan joogay, magaalada joogteed aad u degnaa. magaalada iska dhexmarayna, xataa staff ma wadani. markaa magaalada dhexmarayno, dad iska qaano koogna magaalada ku sugan oo amnigeed aad u fila. laakiin hadda marka ciidamaha la keenay attentioni badanaa jiro, xataa ciidankii furmax ku jira waxay leeyihiin annagii kugudan qaar aan dowladda dhexda aan ka helaynin. haday xadiskaa u kalsoona waaye ciidan kale la keenay furmaan kasoo bixina ciidankan xasugnaa. waana dareemi kartaa kumnaan ciidan oo hadda furmax ku jiro, in 100 oo diyaarad lagu keenay waxba tiritirin oo intaas iyaga in la dhiirigeliyo oo wixii la qabuuqooda ka maqan in la siiyey ahayd. marka walaa arrintan ma fahmi karin. marka guddiga doorashadoo kale ilaa xildhibaanadii federaalka ee deegaanka aheeda aad tihiin, guddiga doorashadoo kale iyo kusimaha madaxweynaha maya oo kale inta la fariisateen, waxaa jira iyo tashwiishkan furan miyaa kala hadasheen? waa la kulanay xildhibaanada golaha wakiilada koonfur galbeed, waa la kulanay annaga xildhibaana federaal dhowra inta ku joognaa. waan la kulanay kusimaha madaxweynaha, waan la kulanay gudoomiyeyaalka wadoba ee golaha wakiilada koonfur galbeed, sidoo kale guddiga doorashooyinka. annaga talabixiye unbaan nahay, annaga cod ma lihin, laakiin waa magaalada waa la shaqaysanaa, nimanaa ku dhex jiro, iyagaa faraha lasoo galay. marka waa arkay meesha waxa diyaan bal insha allah, laakiin wixii meeshaan waxa u qaadayo dowlada federaalka qaaday. taasina waxay ahayd xildhibaan xaniifo maxamed ibraahim xaabsade oo ka tirsan golaha shacabka oo u warramaysay cabdishakuur maxamed.